السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحاب تشرفت لوا مركلي موقال عصوب برتن هذه قد إيجا نسانا وبرتيني وبرتاني وبرتي أن كل مجرني وبرينو في الشيال هذه يد مهد سندين كسو دو هذا ميل لين كتش عليه هاي ولا لها قلبي الله يا مهد سكرا أن سوكو بكرين كان موقي ميسان وين دوني دادا مانتين انتا كديب سيشير غريب برنامج أصحاب تلوا ذا قاعدي يدعون يو سبسكرايب صار قناة خدوس سبسكرايب كو عين هذيك لا هذي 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 هو كو شيء ذا كمبل لك كو ما فرنا كمبل لك فرو سيادة نقطة دعوة له هو هي يوم مقالة دي السوق جرا هاي انت كديب قصة دي قيبت هذه لبعض أيام مرينا قصة ده سوى قصة دي ويل كيرة ولا بشركة أو حنا نرومي مثل حضي تعنت انت اسلام تقبلتها الى سي حررتي كدبنا لبعض الرياف كومنتي هذا اخري لو كومنتي ما عرفت اد بي سو جيتين ان كومنتي ميد واي مهما هي نعس بات هي ويري قاب ويري با ان شيغيا مهما و هو كشيكي شيكه و هو كشيكي لبن نو كيلل كشناد نين دو با هي مغرس dobni minu ku gaamray adiga calaay ku lahal muhiimada waxaan ka fahmay sheekadii baa lagu kala gooyay markaas wiir war nacsi oo sheekada lagu kala gooyin haatan sheekada waa kala gooyay war nacsi oo sheekada lagu kala gooyin bay ahayd way taas waa qaat talabaad waxa weeye en labada reer baa la yiri waa kala garan weynay ma u kala bixin marka reerkii dadka laayay iyo reerkii la laayay bay u kala bixinayna sidaas ay noqonaysa haddii kad sababtoo ah labada islaamood hata baan kala garanayn hadal maran dib u dhageystay aniga laftigeyga labada islaamood halka ina saatirahay ma ahayn bay ila noqoto marka waa dareemay in dadku halkaan ay ku kala wareereen marka islaantii walaalaheed la laayay oo wiilkan yar korsatay cusbitaalka markii la yiri aabaha baad intay halkaas inoo maraysay aabaha baad intay oo haraad u dhintay iyaduna ay dee ku dhaqan tahay yurub biyaha tuubada balaa ay ka siiso iska furto qaraacankii iyo aabaheed isu sawiriddu isu sawiray ayaa iyadii maaragtay dhiikar iyo wax ku soo bada way xanuunsatay isbitaalka la islaanta way miirsatay marka wala la taala adba la taala laakiin sidaynu horey u sheegnay ba islaantu islaam diinta marka aad ugu fiicnaatay bay ahayd islaantu awal bay waxay isku haysay xaq yar yar ilaa ninkan gabdho walaalihiisa jooga magaalada oo gabdhahaas uba damci karaabade kiis kale baa meesha ka imaan karaba ilaa aabihiis way taqaanaa wuu joogaa soo maa walaalihiis wiilashii wuu joogaan dadkii o dhan waa joogaan ehelkii adeeradii wixii o dhan marka ilma adeertii iyo hadeer ba in abtidiisu guursaday oo dan kama laha laakiin walaalihiisaa khatar ku jira marka sidaa daraaddeed islaantani awal bay waxay isku haysaysay xaqa yar yar markana dan baa urun sheegtay waxay inoo maraysay iyadoo marka tiri isla markiiba indhaha kala qaaday mise keligiisa la joogo koomadeeda ku noqotay mar kale haddana koomadii kasoo baxday markay soo naaxday bay aragtay sibaa dul fadhiya caruurteeda wuu ka jecelya markaas ayay runta u sheegtay waxay tiri aabaha muu ahayn walaalkaygii la dilay ee aabaha wuxuu ahaa hebel hebelka hebel iyo hebel dhalay gabadha aad qabtina abtiga rumka u ah kaasaa ku dhalay islaantii koomada baynu ku noqotay qan cunugu yarkaa waxaa ku dhacay jah wareer sababtoo ah wuxuu maqlay maaha wuxuu suuraysanayay ma aha jahadan uu joogay hal mar baa jahada kale islaanta u gadiiday koomadii bayna gashay isagii baa waxaa ku dhacay shoog iyo naxdin iyo inuu maaragtay khalkhalo si kasta xaajaha ahaatee wuu aamusay waa nin raga calooshiisa ku haystay islaantii cusbitaalka soo baxday roonaatay wuxuu ku talagalay inuusan weydiin sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay biisto mar labaad xanuunkii ku kaco oo biis ay ka dhacdo mar labaad ay kooma gasho wuu ka baqay aad buu u jecel yahay maamadan wiilku ilaahay baa jacayl u geliyey naaskeedu nuugay in badanna way korisay wax
waxbarashada iyadaa kula soo dadaashay marka uu ka naxayaa naxdin gaara baa ugu jirta wiilkii markaasaa waxa gashay isaga aabahaaba hadduu kan yahay ar hooyadaa amaad heshaa ilaa hooyo waa dunida ugu qaalisan hooyadaa amaad heshaa arrintaasuu ka aaminsan waayey sideeda kale islaantan uu naxayay laakiin hooyadii baa ka maqan ninkan haddiiba la yidhi aabbaha waa ka ilaa awalba agoonnimu aaminsanaa hooyadiina islaantan macnaha markii hore korsatay oo dhihi jirtay walaalkay baa ku dhalay baa ka dhaadhicisay in walaalkeedu keenay aysana aqoon cawo allaale waxay tahay si kasta xaaja ha ahaatee ilaahay qadartiisu waa waxaan la dhaafi karine ninkii waa adkaysan waayey la ajli hooyadii inuu helo maamadii buu kusoo noqday wuxuu yidhi waa fahmay ina ay tiri ninkaasaa dhalay isagoo iska qoslaaya oo ilow siinaya inay murugooto dhibna inuusan u arag wuxuu yidhi hooyo arrintaa ii sheegtay niyaddaan ku hayaa ciyaalka iyona cid kalena weli lama wadaagin mana jecliba inaan qof la wadaago laakiin hooyo hadaa aabbahay ii sheegtay hooyaday waa tuma intii bay ugu soo celisay waxay tiri ama hooyadaa ma aqaani laakiin waa kuu sheegay sheekaduna waxay u dhacday saan walaalahay markii la dilay sheekada intaa diliinka iyo waxa iyo wuu ogaa inay soo daba orday isaga iyo ninka wax dilaya hooyadii iyo inay soo daba ordayn oo guriga banaankiisa lagu dilay labadaa nin walaalahay bay ahaayeen bay tiri way u sheegtay kadib waxay u raacisay annagoo joogna waana la kaxeeyey meel baana la geeyey kadibna waxaa qolaa la rabay inaan raacno anaa soo noqday ilaa dumar way waa socon kartaa iyadu meeshiina dee dagaal kalaa nagu qabsaday kala cararkiibaan gacantaa bay tiri iska kaa qabsaday aniga banaanka markaa usoo macnaha kala cararkii lakala cararayay adigoo keliyaan ku arkay adigiina waa kusoo qaatay markii dambe aan kusoo qaatay jidka aan marayna shaydaankii baa wuxuu itusay walaalkaa uba qaado hadday kuu marto laakiin intii aan xaafadda kala joogay telefoonno layswaco oo war ilmaan haynaa iyona ma jirin dagaal baana socday faraha laga gubtay kadibna qolyihii waa nala kaxeeyey sidii baa nala kusoo saaray markii dambena shaydaankii wuxuuba iga dhaadhiciyey war wiilkii cabdirasaaq baa dhalay dheh sidaasaan aniga iyo ninkaygaana ku ogeyn cid kale oo ogeyn iyo walaalkay oo la dilay walaalkayna waa la dilay halkaasa sheekadu saasay ahayd ninkaygiina qofna lama wadaagin isagoon cidna la wadaagin buu dhintay allahu naxariista anigiina markaan sigtay baan waxaan isiri war haddee ninkan walaalihiisa magaalada jooga e yuusan bal walaalihii xataa si uga badbaado u sheeg wiilkii talaa ku caddaatay oo hooyo hadda ma waxaad leedahay ninkaa qaatilka ah oo labada nin dilayba aabbahaaya alleyli odagaa waa arkay oday khayr inuusan ahayn nacaybkii islaantan ilaa islaantan reerkan wanaagooday ka sheekayn jirtay ilaaba ninkaas ay nabcayd mooyaane weligii iyo allihii reerkaa xumaan ay leeyihiin kama uu maqlin islaantan uu eedadiisa laakiin hooyada uu yaqaan eedadana maaragtay oo korsatay xumaan ay reerkaasi leeyihiin weligii kama arag kamana dareemin nacayb kama dareemin waxba ilaaba laakiin ninkaas iyo dhasha uu dhalayba waa necab tahay inay necab tahay wuu ogyahay aad ay u necab tahay laakiin nacaybkeedu dee waa mid iyada ku kooban balse kuwa kale waad aday walaala yihiin waad aday jeceshahay waad aday ceesho milix yihiin waa dad ay islaanta sheekada ugu badan oo ay telefoon ku qaadato waxay kula qaadataa ehelkeed maa gabadh australia joogta isku ciyaalka ahaayeen bay berisamaad ka sheekaystaan iyo ciyaalnimadii taasaa ugu badan telefoonka ayla qaadataa hadday timaadana gurigan kusoo degtaa iyo walaalahan kale oo halkan jooga kuwaasuun bay jeceshahay oo la sheekaysataa
xataa kaga kalsoon tahay qaraabada iyada ehelkeeda ah oo magaalada degan, balse ninkan aabihiis dunida ugu necabta, mana jecla, kamuuna arag in ay xataa salaamayso ama ma garanayso, kamuu arag ninkani, mana weydiin bade, shaqo kuma darsan. Sheekada waa uga dhacday xaqiiqaday u sheegtay waxay tiri waa ninkii dilay labadii nin oo walaalahay, ninkii dilay waa aabbaha, saasaana kugu soo qaatay, waa ninkii dilay, aniga walaalkay hebel iyo walaalkay hebel aabbahaabaa dilay, ninkan hadda adiga aabbaha weeye, waa ninkaas. Wiilkii wuxuu yidhi hooyo, dunida korkeeda qof saaran ha u sheegin, sidaad awal u aaminsanayd u aaminsano, ma culays bay kugu haysaa adiga, may anigu anaa gabdhaha walaalahaya iska ilaalinaya, faraha ka qaad, awalla shaqo kuma lahay, anigu waxaas baan leeyahay, aan ku kalsoonahay, jeclahay, khalaas. Waagii horena dumaashiyahay bay ahaayeen, haddana waxaan bay ogaaday inay walaalahay yihiin, gabadhanna inay xaaskayga inay tahay, inay abtida inay tahayna, khalaas, maadaama aan dadkii saa u fahmay, hadda awal aanan ogeyn, khayr Allah ku siiyo hooyo, intaa ku aamus. Ninkan wuxuu sameeyey, ninkan odayga way is yaqaanaan, maalin maalmaha ka mid ah bay odaygii meel isugu yimaadeen, ninkan hooyadiisaa la weyn, bas odaygan ma rabo ninkani, odaygan habeen iyo maalin buu arkaa, inta badan wuu arkaa, asbuuci calgaya, maalin laba inuu arko, laakiin dan kama leh isaga iyo caruurtiisa, midna dan kama leh, isagu reerkaanaaba uga ansaxsan, reerkaanuu ka jecel yahay, uu la koray oo asxaanka u galay oo magaalada buuba ka jecel yahay, laakiin hooyadiis baa dunida kala weyn. Maalinkii dambe baa meel xaflada aroos la isugu yimi, arooskii baa laga wadaqaday. Saddex oday oo meesha joogay buu yidhi anaa idin sii qaadaya, macnaha xaggee idin geeya, oo meeshaana geeya, oo mid buu dhigay, midna xaafadiisu ku leexshay, midna meeshii suuqa, adar dan baan kaa leeyahay buu yidhi markay isaga, adar dan baan kaa leeyahay wax yar, dee sodog buu u yahay, sodog buu u yahay, gabadhii suuqaba. Odaygu wuxuu aaminsan inuu sodog u yahay, laakiin wiilkani wuxuu og yahay inuu aabbihiis yahay. Wuu soo kaxeeyey odaygii, wuxuu yidhi dan baan kaa leeyahay, meel kafee laga cabbo la tegey, wuxuu yidhi adeer fiiri, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaasna waxaan rabaa inaan si saxa oo ilaahay siduu kugu ogyahay ay iga jawaabiso. Adeer hooyada heblaa ayaa la oran jiray, Allahu naxariiso, taariikhda nooca iyo noocaas ah baad waxaad u keentay wiil yar, wiilkaa yarna kolba wiilkaa yar gacan kumaad haysid, taariikhna waxaan ku maqlay inuu dhintay, laakiin wiilkaa yar hooyadiis yay ahayd. Odaygii wiilkan wuxuu u yaqaanaa inuu nin reer hebel hebel hebelay yahay, weligii iyo allihii kama filan in uu macnaha cid kale yahay, laakiin odaygu hadalladaa markuu kala hadlay isla markiiba attention baa galay, niman dhiig buu qabaa, niman baa ku maqan, wuxuu isyiri ninkani waa kan ina hebel la leeyahay, tusaale ahaan ina cabdirsaaq, cabdirsaaqna isku ciyaal bay ahaayeen, waa isla koreen, cabdirsaaq baa dhalay oo naag baa u dhashay, oo hadde wiilkiisii weeyena waa sheekadu awalba odayga waa ku jirtay, laakiin dee Sweden baa la joogaayo, wax weyn kamuu filanayn, balse markay meeshaa tageen, inkastoo sodog ahaan isaga aaminsanaa markii hore, markay meesha tageen kadib oo su-aalaha weydiiyey, wiilkan iyo wuxuu weydiinayay iyo waxa kala weyn, nimankii uu laayay, nin ka mid inuu ninkan dhalay, sheeko noocaasaa kala weyn. Odaygii waa qasmay marka,
hareeruhu fiiriyo de meel walba dad baa fadhiya meel uu wax ku samayn karo ma aha waa meel kafeteriya oo cadaan iyo madow iyo carab iyo cid walba fadhido gebigeeduna wada cadaan ahba u badan oo suuq ah oo meel ni qof wax ku samayn kara maaha kafeega halkaa loo jeedaa nin walba kasoo shubtay oo wax laysuguma dari karo odagu laakiin waa khalkhalay aada buu u khalkhalay oo ninkan ilaa tuqabaa takraysan ninkan dekanuu ka qabaa siduu odagu aaminsan yahay odagu marka ninka wiilkan maadaama uu ka khalkhalay wuxuu yidhi ha wiilkaa yar waa jiray naaka yarkaasa bay dhashay oo heblaayo hebel baa la oran jiray waa jiray laakiin maanta adiga taariikhda yaasaa kuugu sharxay cunugu aabahay baa dishay iyo midna may midna macnaha kale muu hadlin laakiin odagu isagaa waxaa ka dhaadhacsan ninkan aabihiis waa taa dishay dilitaankiibaa ilaahay ugu khalkhaliyey inuu ilbiriqsi ku sheego isaga wiilkiisi yaraa oo ka dhumay ninkani markii ugu horreysa uu ku bilaabay wiilkaaga yaraa oo kaa dhumay maarta inuu dhintay baan maqlay olredi waa dilay wiilkii yarka ahaa odagana arintaasaa kala weynaatay isla markiiba jawaabtu wiilka jawaabtiibu siiyey islaantu reer hebel bay ahayd oo waa kaaso okay odagu wuu khalkhalay maadaama uu arkay wiilku inuu khalkhalay sheeko kale u galay marka inay reerku ceesho milix ahaayeen walaalo ahaayeen baan maqlay wakaaba nin dalkii kusoo dhaqmayna ma ahi waxaa la ii sheegay inaad magan u hayn jirteen hooyaday iyo eedaday iyo maaragtay labadii ninba waa ka tegey cunugu wuxuu meesha wuxuu odayga uga dhigay labada ninuu dilay ba inaan loo sheegin odayga xoogaa waa yaabay wiilku labadii nin kama hadlin laakiin taariikhdii buu ka sheekeynaya oo dhab ah oo si saxa ah buu uga sheekeynaya intii ay goobjoog ahaayeen oo ay maganta u hayeen taariikha dhacay baa jirtay taariikhihii dhacay baa cunugu ka sheekeeyey oo wanaag ahaa sababtoo ah ninkani xataa dagaal buu wuxuu u galay inaan wiilashan markii hore la dilin qabyaaladdu waa wax aada u fool xun oo qarmuun moogtahay oo edab daran qabyaaladda ma aha qabiil qabyaaladdu waa wax fool xun oo qurun a moogtahay marka markii hore buu dhowr jeer oo hore baa waxaa lasoo weeraray saddexda nin labadii uu dilay ninkani iyo ninkii gabadha qabay baa lasoo weeraray dhowr jeer iyo wiilkii kale oo isaguna la dilay saddexdii adugu la dhashay gabadhaani waa lasoo weeraray dhowr jeer ninkani difaac buu odaygu ka galay odaygan iyo saddexda wiil oo la dhalatay difaac bay ahaayeen iyo waalidkoodoo dhan dee difaac bay ahaayeen qabiilo dhan bay waxay u dhigteen shafka oo dhaheen wallaahi billaahi tallaahi inaydin leynayn wixii in looga sheekeeyey inuu isagu dilayna aan loo sheegin camal buu uga dhigay sheekadii buu kusoo celiyey mar labaad markaasi wuxuu odaygu uga warramay wuxuu nin dhallinyaro abaan ahaa gabar baan guursaday dowladdii baa jirtay gabar baan guursaday gabadhaas hooyadayna ma ogeyn dadkaygu ma ogeyn anaa iska guursaday gabadhi uur bay yeelatay gabar reero maaragtay tujaara ka dhalatay oo ladan bay ahayd uur bay yeelatay uur markay yeelatay wuxuu yidhi markii hore waa ku inkiray markay dhashay odagu waa mufsid weligiisu bale ahaa moogtahay markii gabadhii ay dhashay umushii ay umulaysay baa su-aalo lagu weydiiyey na yaa kaa dhalaya maadaama uu ku inkiray aan ku inkiray buu yidhi way qarisay iyaduna markay umulaysay baa la gaaday buu yidhi marka xanuunkii bay tiri hebel hebel baa dhalay annana wuxuu yidhi waxaan iska ahayn reero maaragtay dadka dhexdhexa ah reerkaana reer hebel saraa bay ahay waa la ogaaday waa lay qaatay buu yidhi waa layla kacay shub baaba lay qabsaday buu yidhi gebigeygiiba xabsi nakab adugu buu yidhi khalkhal lagu beer baa igu dhacay buu yidhi iyo dhowr maalmood baan xirnaa markii dambe dee xaqiiqadan sheeg waranaa qabaan ku yidhi
وسوق قفسي هالكاس مكسور ولا وين مكسور مهرسه ولا وين أوكا قبل أنا وحاسكي هدان كوكو أرق نوي ولا يسيح ريبير ولي بوح الليري هدان دب كوكو مقالو ماذا حان كاتشرينا واسكا آم سيبير هو يدي دتكي دينا دي شاكا دي دي مرها دي ليحي راي واقر حل دتكا سينا مركا دت باور لبي أهايان أو لين عدو ولدك الصعوبة أو مقرانسة أنا أولا خير تمريد باهين قبلنا ده نم مذا حباب لا يو ولا كذا كان لنا على بلايو في دمنا ما قرط لا قريبين إن اللي هو يابا لقصيت كذب لكن أضي اللي هيجري هبل هبل ولا كذا كان لنا هبل هبل باللي هيجري وكا تاريخ ناس تاريخ حم بيا هيدو إسوم مرتي أو وكا أو نبان كاس إيل بانو قريبين لكن إسكسامح إسكسامح وحن أوح قل لي إني أجيب دك أنا ده وأضيق قبه بيب ملها أحي ويلكو وح قصة هذا سدي فلان بدي أكل وح قصة هذا إن دريمي أب هو يدي أبهد إنه مقري ما جاء هذا هو لما جاء بير أبتيس أو جنرال أو ويل يرى هامركا لكن ما أنت اللي هلك أو جنرال دي ما نكتي إنه اللي هاي بأصاب هذي شكله لا نبوك هاي ويلك مركو برنامج كيف فهمي ويلك وضيق وحي وفرد بحي إلا وحي وضيق آمني إنه صنين كان إنه أبيه عني إلا وحي آمسيني هنا عبد الرساق إنه وياي أبيه إنه دلي إنه صن بدر سنين بأمني مركو واسع فرد بحي وحي لا نبوك سك شرح مركو هربيا هبلايا اللي تشيو aad bi ich alayd aniguna baqdin baan uga leexday wiil aniga laftigeyga waa jacla baqdin baan uga leexday balse waadi dambe in nin guursaday oo hargeysa ay degan tahay oo ilmo ku dhashay baan maqlay wiil waa dambe anigu si xabsiga intaan ku jiray oo aniga la xiray baan furay ويلك يركا أنا مركي وسند هي حوجا جاري لبس نقولو دو بيمال المال ما هكمل إذا أنا مال شوجا بي إيه كأنت وحيت الويلك هذا قاضو أنا قلت تبي قبل أعمالك هسأي جدا بيسي أنا يقول ويلك ليش يقول ما هين ويري بحنا صار راعي بس ما الله صور راعي حاو برجيجي بان إيميل هو يدي بان قاعد تكجيش هو يدي بان إنه ولد معن ويلك يركها الله ونحرسته ويلك يركها دقال بال دعي والله كلام أمي أنا قلت أم با كلام أمي بير هو يعيالك قيبات أمي والله سهل هلي بير ويلك ولا وعي رك يروح كان يعرف ماله اللي قلناه إنه انتي بس الله ملاين يا سببته أهميت كيسي لما أروح ولا ما أرك ويلك سير وين مغني؟ أضيق ويلك يا رابا كهرفر يا أكل هذا ليا هو السجيبة ما آمن سنة ما أنا آمن الكره ما أنا أوجع قلبي يسنكم يشرد أجر وحير خير الله كسيو والله تاريخهم باكسام مرتي أدمان وح معي إن ما رخ المهاجرة أو كان مغني هاي وكا ويل كان إنه أضيق عن إيش يقولكم مثل جيلين وحكى لوين هو يديس een rabbi isku taabti wiilkii yarka waxa soo tii hayaadir ma salaam ma salaam gulmi soo hor dhigay waxa soo tii odagi khalkhalkii iyo wixii wiilkani maadaama uusan kala hadlin laakiin wiilka uqdad buu ka qaaday ah wiilkan ya wiilkan hebel baa dalay dalayri een gabadhan de waa gabar u garanayay markii meher ku dhacayay hebel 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 ba gabadha lagu nikaaxay dadkii ku nikaaxay uu kamid ahaa oday fadhiyay goob jooga ka hebel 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 waa nin uu sax iyo baar u garanayo gacantisa ku maqan balse de maadaama uu iskala joogtay odagu waxba iswiina ma joogtaa waxa kuma samayn karo sheekada noocaas waagi hore oo dhan iska dhaadhi kadibna xid noqday oo waxba
dan fiican kama gelin baqdin badanna kama hayn inantaa ku noqon waxa dhacday marka wiilkii orod buu isku soo taabtay wuxuu hooyo intuu u yimi islaantii wuxuu hooyo maanta waxaan la kulmay hebel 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 hadaan la kulmay inuu aabahay yahay uma sheegin kafateriya hebel baan tagnay cabaar baanu sheekaysanaynay taariikhan la galay taariikhdii baan ku soo daray waxaan iska dhigay labadiin inoo la dilay inaanan ba maqlin xataa nimankaas in la dilay aanan maqlin wiilka yar iyo sheekadiisa aniga macnaha baan sheekadayda kala sheekaystay buu yiri wiilkii yaraa oo sheeko nooc kale cid kalean uga dhigay wiil yaraa dhashay iyo adigu arrintiiba buu uga sheekeeyey wiilku haye kuma fahmin ima fahmin aniguna isma sheegin islaantiina waa ogaaday waa reer hebel waa reer hebel waa reer hebel reer hebel bay ka tahay marka odagu markaa inay reer hebel reer hebel sida tahay ma fahmin laakiin odagu wuxuu ii sheegay buu yiri reer hebel inay tahay aabaheedna la dhihi jiray hebel hebel gabadhi waa yaabtay general hebel hebel miyaa dhalay ma inay hebel baa dhashay islaantii meeshii baa iyadiina jawi kala gashay marka wuxuu yidhi arrintaasi saasay u dhacday afkaaga hayso hooyaday umaan raadinaya sidaan ku heli lahaa isla markiiba dee qaraabo qansax yaa ka jooga magaalada reerkaasoo reerkii ciddii ka joogtay oo ninuu reer hebel baa la rabaaya ninuu reerkaas hebel waxay ahaayeen reerkaasay ahaayeen laakiin waxay ka sii ahaayeen reer hebel islaantani waxay u taqaanay reer hebel dallada guud inay wadaagaan maca islaantan dallada guud inay wadaagaan laakiin may ogeyn yay kasii yihiin yay kasii yahayn ma aqoon islaanta xogtaa may ahayn berigii horena dee ilmo yaroo xamar ku barbaaray bay ahayd laakiin markii dambena magacaasa iska maqli jirtay bes okay wax kale maqli jirta sababtoo aninka generaalka ah baa raggii dagaalada ka qayb qaatay ahaa generaalka generaalkii ninkan abtigii ruma ahaa baa wuxuu ah raggii dagaalada ka qayb qaatay oo magaca dheer yeeshay oo la yaqaanay weliba ka mid ahaa askar gobollo badan oo soomaaliya ka dagaalantay hadda gobol hebel haddaan dhaho waxaa laga yaabaa in sheeko kale noqoto laakiin gobollo soomaaliya ka dagaalantay buu ka mid ahaa ninkaas ninkan abtigii oo magac leh oo la yaqaan tusaale ahaan hadda haddaa idiin soo qaato haddii la dhaho maanta generaaladii soomaaliya general galaal general morgan general aidid generaalgarms saasoo kale general hebel dhakab islamarka waad fahmaysaa macnaha generaaladaa nin ka mid ah oo kale nin la mid ah ka mida maaha nin la mid ah nin ka mida maayaa nin la mid ah generaaladaas oo kale weeye waa lagu yaqaanaa waa reer hebel oo waa hebel oo waa hebel oo waa saas oo waa saas oo waa lagu yaqaanaa waxaan si ogahay generaalkaas iyo ciyaalkiisii in ay kanada reerkoodu degan yihiin laakiin faamilka intii kale niyo kama warhaya buu yidhi ninka uu sheegay because generaalkan isagaa wuxuu ahaa tiin barasaarnaa oo nin calaamadaysan oo magacle ahaa halkaas waana nool yahay weeye generaalki warniyahow ila raadi waa u baahanay oo niyo maxaa kaaga soo galay war inaada reerkaasaan u baahanay war ila raadi weeye telefoon iyo waxbaa laga raaraasheeyo wax xiriir a waa laga waayay nab xiriir haddii laga waayay wuxuu yiri niyo kuwo kale oo stockholm degan iyo tabori iyo baan wacwacaya dad buu wacwacay war waxa la yidhi xiriirkiisa ma hayno dadkaa xiriirkooda ma hayno magaalo kale oo maalmo la dhaho baa waxaa loogu sheegay qolo ay qaraabo dhow yihiin qoladiina waxaa la yidhi telefoonkooda ma hayno laakiin halkaasaa noo wardamisay ninkii ugu dhaho wuxuu yidhi niyo halkaas degan yihiin laakiin telefoonkooda ma hayo dadkaas waa dadkii soddon sano ka hor soo dadkaas swedish ba iska noqnoqdeen buu yidhi dadka ma xiriiriyaan aniguna buu yidhi anana ma dabagallo hadda ka hor baan telefoon kala qoranay waa isugu nimi laakiin meel ha laakiin dad dadka xiriiriya maaha laakiin caddaynta dhabta abaa waxay tahay general hebel targetkayga aniga wakaa general hebel ciyaalkiisii inay halkaa degan yihiin hooyaanu imi buu yidhi waxaan idhi anigu waa baxayaa waxaan aadayaa canada waxaana khasaba
in aan tago Canada in aan raadiyo odaygaas iyo ciyaalkiisi kadibna aan bal hooyadiisa aan ku heli lahaa garab baan kugu siinayaa bay tiri wax alaale iyo waxaan kugu saacidi kale waa kugu saacidayaa soco balse maxaa aabaha u dhaafdhaafaysaa maa marka hore isu sheegtay ma raba buu yidhi dunida hadduu ka soo haray xataa ma doonaye adugu iska daa ninkano aniga isaga annaga aakhirka uun waa isku soo dhici doonaa laakiin faraha ka qaad adugu hana dhex gelin awal soomaada aamusnaynaha hoy sidaadii waa aamusnoo buu yidhi aniga hooyaday baa tahay naaskaagaa nuugay gabdhahaaga ma geeyo adiga kuma geeyo faraha ka qaad gabdhahaagu waxay dhalaan waxay sii dhalaan tafirtooda midna miyaa geeya waa may hooyaday baa tahay iyaguna waa walaalahay caruurtaa walaalahayana inaan aabbahaygaas helo iyo inaan caruurtaas walaalahay cuqdada iga gasho kuwan walaalahaya ii darane adigu idaa nin ragaanahay anaa isbasraya faraha ka qaad laakiin wax kasta waxaa iiga horeeya bal hooyadaydii dhab ahaan ii dhashay inaan helo weligiina niyadeyda ku jiri jirtay oo aan wax badan ku weydiiyey laakiin aad iga qarin jirtay oo waddo aadan ii sheegin walow aadan adiguba garanayn haddana ilaa tilmaantii baad hadda isiisay tilmaantii waa wax ku helay wiilkii dhaqaaji diyaarad buu goostay kanadu ka degay kanada hadduu ka degay ninku waa nin magac dheer fulan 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 hebel hebel general hebel isla dhowr maalmood markuu joogayba wuxuu horey ka helay gabaru odaygii dhalay generaalkii magacana wuu haystaa magaca hooyadiis heblaayo hebel wuxuu yidhi walaalay waxaan u baahanahay aabe waxay tiri walaalow aabe waa xanuunsan yahay haddu soomaaliya ka yimi xoogaa soomaaliya kusoo xanuunsaday marka ma rabno inuu maaragtay buuqbuuq iyo waxgalo iyo siyaasadda soomaaliya iyo wuxuuna jecel yahay hadda ilaa 3 bilood buu joogaa wuxuu jecel yahay qofka soomaaliya uga shakeeya annaguna waaba xanibna guriga inuu iska soo bixin baan rabnaayo mid walaalkayo hebel la yidhaahdo baan u geynay oo meel degan maaragtay gooniya oo xaafadii hooyo iyo dadkii iyo waaba laga dhex kaxeeyey si uusan bal xataa akhbaaraadkii iyo waxaa iyo dadka soomaaliya inay dowlad noqoto dadka ku khafiifay weeye soomaaliya inay dowlad noqoto cageeda ku taagan oo waxaa dhib ku haya soomaaliya burburkeeda marka inay soomaaliya toosto dadka rabo weeye qof allaaliyo qofku arkana dowla isagana buuq baa xoogaha soo galay uu aad buu usoo xanuunsaday inuu degaan rabnaa camal gabadhii buu la hadlay wuxuu yidhi walaalay aniga hebel baa la yidhahdaa hooyaday waxaa la oran jiray heblaayo hebel aabbahaabay la dhalatay aniga ina abtiday baa tahay odagaana waa abtigay hooyaday la dhashay hooyaday baan raadinayaa hooyaday anoo sanad jira ba aabbahay iga qaatay ciday ahaydna ilaa maanta waa layga qarinayay laakiin bil ka hor baan ogaaday hooyaday inay reerkaa tahay oo general hebel la dhalatay gabadhu waa gabar iska yar dunidaas laga sheekaynayaba aan ku noolaynoon gaarinoon dowladdii soomaaliya waxa ayaa faarahaaba aan ka warqabin ma garanaysaa iyada laftigeedu qurba ku dhalatay oo aan warba ka hayn waxanba aan war ka hayn waxay tiri hooyada hadday kaa maqan tahay oo raadinaysid importanti weeye laakiin hooyaan ku geynaya aabe kuuma geynaya way soo kaxaysay gurigii hooyadeeday keentay gabadhii iyadoo nin wadatay keentay gabadhii markay u geysay fadhi baa la soo fariisiyey dabcda kafee waa lays waraystay waraysigiiba wuxuu yidhi aniga heblaayo hebel hebel baa dhashay islaantii qalow allah sheekada way ogeyd ninkan gabadha in xoog lagaga furay in la xiray inuu ninku reer hebel ahaa inuu dad danyara ka dhashay sheeko noocaasay fahamsantay allah
waa jirtay wiilay dhashay oo reerkaas ahaa okay waa jiray haye islaantii halkaasay waxay ka furtay markhaantii bay halkaa ka noqotay waa jiraa wiilkaas ma adigiiba haa eedu maxaa lagu yidhaahdaa hebel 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 baa la yidhaahdaa oka wuxuu yidhi abti in lay tuso islaantii meeday hargeysay jirtaa telefoonkeeda ma haysaan telefoonkeeda waa raadinaynaa hebel baa haya wey telefoonkeeda hebel baa hebelkii baa la wacay hebelka waa densan yahay wuxuu yidhi ilow ilow hebelku marka telefoonka eedada hayaa waa eedadiisa aabihii la dhalatay telefoonka eedada hebelka hayaa waa guriga odaygu joogo wuxuu yidhi abtina waa rabaa inaan la kulmo gabadhan waxay ii sheegtay dowladda iyo dhinaca iyo odaygana nasniin loo rabo laakiin anigu dee waa abtigay oo waxaan rabaa dib wiilkii ehelkii buu noqday baf gaari baa lagula booday waa la kaxay juf magaaladii baa la geeyey wiilkii odaygii baa loo geeyey haddii laysa salaamin wuxuu yidhi abti anigii hebel hebel baa lay dhahaa hooyadayna waa heblaaye odaygii waa ku dhigay abti gacanta ka dhunkaday abti seetaa fiicanta adugu cabaar dee ismarxabayn kadib wuu wareysa intaa xagay ku maqnayda oo kaas sheekadii buu uga sheekeeyey dee anigu nin hooyadii yaqaanayna ma ahayn maanta unbaa aabahay ii sheegay wey odaygii waxba iska soo jiray waa ogaa kaasi inuu mufsid ahaa mufsid markaasaan ogaa laakiin sidaan ula dhaqannay baa ahayd dembigaas inuu ku qariyo annagaa ninka ka galay aabahay wuxuu ahaa buu yidhi nin ganacsada weyn ah oo waddanka laga yaqaan anigiina waxaan ahaa buu yidhi nin dhallinyaro ah oo markaas soddon jiraho saa garbihiisa u buuxaan baan ahaa buu yidhi xataa wax kale iska duqsigii taabtaa xarig buu ahaa buu yidhi qofkii wax yar iga gala buu yidhi waa ku tuuri jiray dembigaas annagaa ninka ka galay aabahay wuxuu ahaa buu yidhi nin ganacsada weyn ah oo waddanka laga yaqaan anigiina waxaan ahaa buu yidhi nin dhallinyaro ah oo markaas soddon jiraho saa garbihiisa u buuxaan baan ahaa buu yidhi xataa wax kale iska duqsigii taabtaa xarig buu ahaa buu yidhi qofkii wax yar iga gala buu yidhi waa ku tuuri jiray arrintaa darteed baan waxaan uga imi buu yidhi hargeysa baan uga imi diyaarad usoo raacay adiga odayga aabahaayo dartiis kibir markaasaan guriga intay ugu tegay bidhon saa ula baxay anoo koofiyada caswata baan la baxay buu yidhi sidaasaan ku xiray odaygu marka sheekada wuxuu yidhi aabahaa dembiile ma ahayn ee dembiilaha sheekadan oo dhan qasay waa aniga hooyadaana miskiinad bay ahayd dembi aan lahayn aabahaana dembiile ma ahayn miskiin buu ahaa qaladka ninkii galay adduun iyo aakhirona eedaa loo haystaa waa aniga buu yidhi maanta caqliga aan leeyahay haddaan lahaan lahaana waxaasi may dhaceen laakiin nin dhallinyaro ahoo xaalad aan miyirqab ahayn ku sugan baan ahaa wixii berigaa iga dhacay oo dhan dembi kolba waa lay haystaa laakiin waa dembi aan ilaahay agtiisa ka galay hooyadaana hargeysa joogtaa telefoonkiisu odagu baaray wuxuu yidhi iisoo telefoonkiisu soo qabsaday telefoonkiisiuu baaray waa waay wuxuu yidhi war telefoonka waa layga formaad gareeyey hebel hebelkii baa la wacay hebelkii baa yimi isagaa la weydiiyo lambarkii markaasuu yidhi aaba gaari baan wadaa waa imaanayaa isug wiilkii baa soo galay barasho kalaa meesha ka bilaabatay waa la isasii bartay wiilkii bartii in abtigaa weeye oo waa kan oo dee eedadaa baa dhashay wakaas eedaa la raba maamadii ayaa la wacay
ayuu eedeynaysan awl la ka horna nimba wax iiri orintaasan ku soo gabagabeynaya waa arkaa waa dheer tahay 40 minutes farta dadka kama badin karno hal qayb oo dhamaad ay yelanaysa iyo wiilkii iyo xaaladiisi iyo abbihiis ku ogaanay hooyadiis ku ogaanay iyo macnaas ku helay oo ay ku midoobi doonaan insha Allah intaasan ku soo gabagabeynaya la socda qaybta saddexaad oo dhamaadka waxaan idinkaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nooli kulanta